kooxda kubadda cagta ee Manchester City ee ka dhisan gudaha dalka Ingiriiska ayaa ugu dambeyn ku guuleysatay tartanka xiisaha badan ee Champions League ciyaar dhawaan soo idlaatay oo ay la ciyaartay dhigeeda Inter Milan. Kulankan waa mid aad u xiiso badan ayaa ka qabsomay magaalada Istanbul ee ariga dalkaasi Turkiga, iyadoo ciyaartan ay ahayd mid aad u xiiso badan una dhaxaysay kooxaha Manchester City Inter Milan. Kooxda kubadda cagta ee City ayaa ugu dambeyn soo gabagabeysay rekordka guulaanta ee ka heysata hanashada Champions League, waxaana hal iyo mar ay kaga adkaatay nidiga Inter Milan. Ciyaartan waxay ahayd mid aad u xiiso badan, qaybtii koowaadna waxaa lagu kala nastay barbaro eber iyo eber ah oo ay labada kooxood soo bandhigeen kubada markaasi loo riyaaqo. Qaybtii labaad markii dib la isugu soo laabtay, nidiga Manchester City ayaa hoggaanka la wareegtay, waxaana markaasi gool caawinaadeeda uu lahaa Bernardo Silva shabaqa cusjiyay laacibka Rodri, kaasi oo ciyaarta ka dhigay hal iyo mar inay hoggaanka ku qabato nidiga kooxda kubada cagta ee Manchester City. Inter Milan beddelo dhowr ah ayay sameeyeen oo ay ku doonayeen in ay soo gudaan goolka dinta ee lagu leeyahay, ma aysan u suurtagelin fursado dhowrana waxaa ka qasaariyay xiddigaha Lautaro Lukaku oo iyagu isku daya cajiib ah sameeyay, balse goolhayaha Ederson Moreos uu markaasi badbaadin cajiib ah uu sameeyay. Gudaan ciyaartan waxa ay ku soo gabagabowday hal iyo waxba oo nadiga kubadda cagta ee Manchester City ay kaga awood sheegatay nadiga Inter Milan. Waxa ay sidaasi ku noqdeen in ay jabiyaan rekordkii 1999 oo ay nadiga United dhigtay, isla markaana ahayd kooxda keliya ee hal xil ciyaareed qaada saddex koob, waana FA Cup-ka, horyaalka Premier League iyo Champions League oo ay caawa ku guuleysteen. Rekord taariikhi ah ayayna nadiga Manchester City sameeyeen kadib dhowr sano oo ay isku dayeen 2020 oo ay guuldaro kala kulmeen nadiga Chelsea, balse caawa Guardiola iyo xiddigihiisa Haaland, De Bruyne, Rodri iyo Bernardo Silva ayaa ugu dambeyn hantay tartanka xiisaha badan ee UEFA The Champions League. Hambalyo Manchester City, inkastoo Inter Milan ay soo bandhigtay ciyaar wanaagsan, laakiin kulanku waxa uu ahaa mid aad u xiiso badan, iyadoona hal iyo eberne nadiga Manchester City markaasi ay ku qaaday koobka Champions League ciyaar dhawaan markaasi soo idlaatay.